aan qaadan lahaayeen ummadda oo markaa aynu dhexdeennahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa xilliyadii shirku ka socday, shirkii carta Jabuuti ka socday, doorka saxaabadu ku lahayd xasuustaa. Waxaana ogahay inay kasoo dacwoodeen dadkii shirka awooday Ismaaciil Bakiir oo kale, jaraa'idkii qaar sida Jabuuti oo kale waa laga baangareeyay inay tagaan, waa la diiday. Dabcaantii waxay u midoobeen jaraa'idka Soomaalila ama idaacadaha iyo tv-yada marka xilligaa intii jirtayba, in ay cadowgan dalkan uu leeyahay ee shirka halkaa ku wada ee kaalin ka firfircoon tii xukuumadda tii siyaasiyiinta umidiga u qaato ay u midoobeen. Anigu waxaan xasuustaa xitaa wageeska ka tirsanaa in madaxweyne Alla Noor Ismaaciil Maxamed Maxamed Xaaji Baxnaga uu noo yeedhay anigoo Victoria Boorkii ah, uu naga codsaday, uu yidhi waxaa su-aashta kooday dowladda Jabuuti waxay leeyihin wargeysyadiin waa nagu dheereenayaan shirkiina idinkaa burburinaya. Waa intii markaa odaygu uu sugayay in shirkaasi balantii ay kuqalansanaa inuu fuli kale iyo kale, wuxuu naga codsaday markaa oo markii ugu horreysa noo yeedhahay in kuwa madaxa maaragtay jaraa'idkan kale private-ka aanay dowladdu maalgelin iyaga la iska daayo, maadaama ay ku andacoonayaan dowladdu in iyadu maalgeliso mandeeq iyo reer Hargeysa iyo laga aamusiiyo. Marka wuxuu naga codsaday inta yar ee shirkaasi wejigan u doonaya inuu socdo ama isku bedeli doono inaanu ka joojino dagaalkan kula jiro. Laakiin wuxuu yidhi anigu kuwa madax bannaan waxaan u arkaa una sheegay maamulkaasi inaanan u xukumin. Sidoo kaleeta waxaa ka ashfirta kooday wargeyska mandeeq maanta madaxweyne noo sheegay Alla Noor Ismaaciil Maxamed buu Xuseen Cali nuur turjumi jiray mandeeb soo bixi jiray oo webigii nil ka hadlayay siyaasadda masaarida in dowladda Masar uga soo ashta kootay. Sida labada tusaale waxaan soo qaadanaya in media Soomaaliland ay yihiin muwaadiniin ay ka xor noqdeen xilliyadii aan ku sheegay dowladda jeelsaneed nin tuugii ka kala qaybsamaan beelo oo isku xidhnaayeen aanay kala raacin beelaha ayaan kuu sheegay horumarka saa ku qayb qaateen. Way sayid, maxaa ka qabtaa sawirka shaasha? Qadar, sidaa uu Mustafa Fasheena sheegay, anigu waan qabaa in saxaafadda Soomaaliland ay weysay kaalinteedii. Marka loo eego Soomaaliland mujtamaceeda iyo xukuumaddeeda iyo dadkeedu, horumarka hadba inta ay soconayaan horumarkoodu leegyahay, waxaan qabaa ka saxaafaddu intuu socday inuu ka weyn yahay oo uu ka dheereeyey xataa horumarkii qaranku sameynayay intiisa kale oo dhan. Taa waxaa u daliilaa maanta marka la eego saxaafadeennu sida ay ku bilaabantay iyo halka ay maanta gaadhay, iyo haddii beedanka leeyahay hadee aqoonta ay gudbinayso iyo wararka ay xogta iyo xaqiiqada ku dhisan ay dadkeeda u gudbinayso, waxaan odhan karaa waa kuwo 90% ka tarjumaya rabitaanka iyo goolistaaga iyo maslaxadda iyo horumarka dalka. Marka waxaan qabaa inay buuxisay kaalintaa saxaafadeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Khadar. Run ahaantii waqti dheer bay soo qaadatay aasaaskeedii iyo bilowgeedii kolka aynu dhahno saxaafadda Soomaaliland. Masalan 91-kii markii saxaafaddu ay bilaabatay oo jaraa'idku masalan ay ka mid ahaayeen, magaalada Hargeysa laysuma dhex mari kari jirin, ciidamo maleeshiyaad baa dhinac kasta joogay. Kuwa daantana laga yaabaa in kuwa kale been loo soo sheego oo la gaadho bay dhaceen ama qof bay dileen ama kaley dileen. Kuwa kale iyagoon u fiirsan baa laga yaabaa inay markaaba haddana ay weeraraan oo iyagoo magaranaysa ay ama gaadhi qaadaan ama dhibaato kale ay sii kordhiyaan. Dhibaatooyinka runtii waxyaabaha lagaga baxay waxaa ka mid ahayd in uu qofku iska arki karo kadaanta iyo gobolkaa joogaaba inay iska wada arki karaan saxaafaddii oo ra'yigoodii ay dhiiban karaan. Halkii ay awal ka ahaan jirtay masalan meel uu dee ra'yi ku dhiibtaa aanu jirin oo aanay jirin saaxad samaysan oo magaranaysa ra'yi dhiibasho oo ka mid a qodobadii aasaasiga ahaa ee magaranaysa xoriyaadka aasaasiga ee dastuurka qodobka 29 inuu jeediyo. Masalan kasoo qaad waqtiyada nabadda runtii waxa weeye qayb weyn bay ka qaadatay, waxay noqotay level ama grade lagu qofkii uu ku nafiso oo halkii uu qori ka qaadan lahaa ama uu dhibaato ka samayn lahaa inuu nafiso oo uu magaranaysa yidhaahdo waxay artikalkaasan ka qoray ama waxaasan ka qoray. Masalan kasoo qaad cadowga kolka aad Soomaaliland kolka la yidhaahdo Mustafa runtii ka waramay waxa weye dagaalo fara badan oo dhinaca dhaqaalahoodana weliba waxyaalo u lahaa marar badan ayay runtii ayay soo martay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay siyaa u ogeyn. Masalan dagaaladii kaa carto kala ka mid ahaa dagaal fara badan baa saxaafaddu ka qayb qaadatay. Anigu markaa jamhuuriya lahayn runtii dagaal aad iyo aad u weyn
ayaanu kaga qayb galay dacwado badan baa la soo gaaray. Waxaa lagu gubay airborka jamhuuriya ayaa lagu gubay airborka jabuuti ayaa lagu gubay $2,000 baa laga soo geli jiray masalan bishii aan ku iibin jirnay jabuuti. Halkii ayaa lagu kansalgareeyey galabtiina cumar dheer oo safiirka soomaaliland ahaa ee jabuuti ayaa layidhaahda lasoo dhigay. Runtii meelo fara badan oo noocadaas oo kale xagga hadday noqoto puntland ama dhinaca kale dagaalkeeda waxaan qabaa inay qaybteeda ay ka dabooshay wixii dee maamulku uu ka gaabiyey mooyaane. Masalan kasoo qaad dimuqraasigii ama doorashooyinkii aynu samaynay oo kale, dee haddii aan saxaafadi jirin runtii transparent iyo is-aaminaadnimo midna may jirteen. Uma aha oo keliya taas uun wargudbin oo keliya, macalin bay u tahay saxaafaddu qofka iyo shacabiga soomaaliland ayna daawanaya. Masalan iminka dee tafsiirkii qur-aanka kariimkaaba ay naga baxay telefishinka oo kale kasoo qaad, waxaa ku jira macluumaad fara badan, aqoon kororsi, war iyo wixii dunida ka socday kusoo kordhaba. Marka waxaan qabaa inay saxaafadda soomaaliland wax badan ka qabatay, ma wada odhan karno way wada dabooshay runacaanti, ma wada odhan karno way wada dabooshay oo imkaaniyaadkeeda iyo waxyaabo badan oo magaranaysa hadday xayirayaa sida soomaaliland magaranaysa dowladnimadii nidaamkeedaba ah baa jira. Haddii masalan la qoro wax dhaliila oo la yidhaahdo war dhaliil baa u badan tihin amasena u badan tihin, run ahaantii waxa weeye dhaliishu waa toosi weeye, ma hadumin, waxa weeye waxbay saxdaa. Waxaynu u baahan nahay in aynu wax saxno oo wixiina khaldan aynu saxno. Masalan iminka cadaaladda marka adeegto maxkamada adadag oo cadaalada hor dhisan oo lagu kala baqdaa runtii ma jiraan. Waxa keliya ee lagu kala baqaa waa saxaafadda. Inta ma garanaysaa meelo badan kolka adeegto oo qofkii inuu kasoo qoro masalan wax uu kasoo qoro ama uu ra'yi ka dhiibto ama dhaliil jirta uu qofku halku ka samaynaa. Marka run ahaantii waxyaabo fara badan baa la odhan karaa. Saxaafaddu dee iyadu lafteedu dee dad cirka ka yimid maaha oo shacbiga unbay ka mid yihiin, laakiin waxaan qabaa inay door muhiima ay kaga jiraan iyaga oo weliba aan helin fursado badan iyo waxyaabo badan amkaaniyaad badan uu ka maqan yahay. Arrin maxamed la soo qaaday oo ah ta saxaafadda matalan soomaaliland marka la yidhahdo ama la garab dhigo kaba soo qaata dalkan dariskana soomaaliya in ay nagaga dheereeyaan ama wargudbinta waxa soomaaliland liiska ku ah inay bandhigaan oo ay kaga horeeyaan kuwa cadowga. Halkaan kaga dhexgalo waxa weeye masalan waa waxyaabaha saxaafaddu waa waxaynu odhan karno soomaaliland guurtiday dheer tahay baa la yidhaahdaa, guurtiday iyo saxaafadday dheer tahay baanu leeyahay. Waayo iminka masalan xamar ama koonfur oo kale waxaa jira intaasoo jarlidood, intaasoo magaranaysa idaacadood, intaasoo waxbaa jira. Intuba waxay ku wada salisayiin dhammaantood ama qabiil ama koox ama cid baa leh. Dabeetu adeegeedii waxa uu noqonayaa inuu ciddaasun u adeego hadii jadad siridayo iskaraacaya, laakiin teenu way ka madax bannaan tahay run ahaantii. Maxaad u cuskaraysaa matalan in lanagaga dheereeyo ama qolooyinka kale wax sheega soomaaliland sida hadalka kalka hore ku shartay? wal waxaa jira dhacdooyin badan oo hadda maanta taagan oo ay arkayso fursaan hadda internet gasho websaydyada ay mudognahay inay koonfur ka furan yihiin inay halkan soomaaliland ay ka qoraan warar aan sab iyo baartoolanay wax ka jawaabiya oo hadda websaydyada xitaa dalka gudihiisa jira oo jawaab fiican ka bixinayaan aan lahayn. Sare waxaan usoo qaadan kara hadda maanta waxa qadiyada taagan waxay tahay oo laysku hayaa xoolaha laga dhoofiyay jibuuti gerimay wararka u dambeeyey egaad ka helaysa ay sheegay arrinta wararkii kasoo baxay jabuuti iyo kuwii dalkeena kasoo baxayinaga barxad weyn waxay qoreen magashaaladu miyay soo qaaday inaga waxaa dooaada wargeysadeenu laakiin sida ayagu baaxadda ay u gelayaan iyo sida ay usii maynayaan waxaa la rabaa waa qadiyad badan oo dalku leeyahay inay mudo wajahno hadda shirarka ka dhacaya dibadda ay dadkeena jaaliyada ay ku dagaalamayaan abuusigeen iyo qarimada dalkeeda kii ka dambeeyey ee ridiga ku ahaa ayaa cid weliba ka hadlaysa oo ay qof qof u wareysanaya inagula jawaabaha inaga bixinayna iyaga way jira markii sunaka jawaabay laakiin walba ma baaxad ahaa lamana awood ahaa. Waate fikirka maxamed soo jeedin had ma la qabta wallaahi sina ma la qabaa sina lama qabo way arrintan tusaale soo qaatay xoolaha kale waxaan ogahay jaraa isku ka hadlay maxamed malaa wuxuu ujeedaa websaadiyada oo ahaa saasa kuu sheegaya dhacdo kasta oo dhacdaa kolley wargeysyadu ka maamusaan ama media ka maamusaan tvyada iyo radioyada laga yaabay in angalada loo gel laga gelayo warka markaad ama soo bandhigaysa ama featureka ama waxa weeye ama editorialka laga yaaba qofku inuu angal doorto
لكن أنا حنا مثلا اللي جاوده هذا أو أن الدفاع قد يدقوت لكن أرين كنا عطوا بساد يد أضرب وجدي واحد مدوى عالات كعص في مكسو مال لأن أما سومالي دو خلايا أما أفريكان كبا وعلى عالات كعص كوي وأنا هذا أضرب يا رسا طبعا أنت هو ميت كو بيسا بوث أن for example فيديو حوالي وقايب إلكترونيكا أو تلفشينا ذا إيريوريال وقاب كاكو شغيا أن إلكترونيكس كا قيبنا برينتينج وأكون ضابع عادي وإجرائي فيه هذا هذا يكتب ويب سايت كله بدي وقابل عليه ولي الراديو جي ونون كرا تي في ونون كرا جريدة ونون كرا وبصور دي جاوا هي قرارة وتكم تسكيرنا وقرارة اللي بالك أقول صدي أوراق هي دورنا يس قرارة وأقول صدي جاي يقول تي في جي وأداونا يس أما يقول إذا عادي يبغى قرار ما يدي أداونا سيد الراديو اللي قبل ما كده الراديو اللي قبلكم الراديو جي قرار ما يقول صدي بحية ولي واحد مدة دولة هامبا هنا نمترين سنين فإذا ده أما قصارى هاي كين كران أما ده شو أمضى هم بعدين يعني دول دو كوبين فإذا ده قصارى كين كران ويجران يغلفت يقول ويب سايديو سومالان ضد سومالان الليل واللي بنت بدن وتشيل بديك إنا كتشوابان لا لا وأنا لقبي ضد كسومالان ويب سايديو ده الليل يكو الليل دكتور كونفرتك واحد مودين كورة كونفرتك أما ضد سومالو الليل بدن مودا يعني هو سومالان مركب حن قدروا نشيغلا هذا سي okay hadii qadid Soomaaliland soo istaag gudahan dhamaan tood laftigood ku yeen way way iska iska mid ka noqdan tan ku taageersanahay laakiin waxa weeyaan maxamed aanan wajiga ku taageersanahay dadkan dibadda jooga waxaan wada wariyay in ay xogaa steps naga dambeeyaan qadidii gud markay taagan tahay laga yaabo iyaguna inay mid kale ku fogaan kas gareysay oo loo kala oo aan inta badan ka jawaabin waxyaabaha ay nimanka halka laga focus garo ma arun waxaan ilaahay marmar اسلام برگی اسلام ترچوگی یه دو آنی قلب کاسی چرین یه آرده داشی ایا رادیو گی دما اتال کودم بود گاری چری اما دیبدو ودن گاری چری سو رادیو مودیش یه رادیو ارگیسی یه حلبا ایا و هکی دیدن چری نن ورک کهی منی رادیو گی اسلام تلهای اما یعنی لوگیس کی رای لایس اسلام تخوری چرتی تاسینا سیدا عاد شکل روایت ده تاسیت برای روی ورک سیدا ورگی سیدا سی یه اپس نیوز با کدری این تو ورفابی تو نسبیاره سیدا نن لسوی هیتو برگو هم شده ما حلی هم این که یه ایم که اوکی دل کیم شعب هم وای کلا دیره یعنی واحد مدام گانه دور نمی دونه حین نسکه مش پرسن نه نسکه تفره نه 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 عادو به حقیقت نه نه انتو بدرو بدرنه لکن اسمها دل کیه نه نکودم مش پرسن نه وای نه تانو حالا که نه نه تای لفت کیم می دونه به این یعنی وي محمد العسكري هذا في قرار محمد الذي لما طلبه إن خضر ورطة إن مركز لقى هذا يو سحافة دين إن لقى هذا يقضي يد السماء ده يدفاع إذا يكلم تعيس كتة كان إن أنا هو سجل هرب وش قال عن قبائل الدولة اللي افتتحت كذا ريا وأي عدل بخبر ريا إن مركز لقى هذا السماء ده ريا ما ده ربعين تما عن كذا الدولة دي مدن حتى مركز مين مدح ده إني سياسيين تين مركز لقاها ده قد يد سمير لان دفاع إذا سحافة وكور رسا أوكي واحد تيمي سحافة دي إني تي كونفورتا تي كونفورتا يا سومالي مركز لو يو سحافة دي تي هرت قد يد الاسكوها اللي هو بحني إني سحافة دي الدفاع لو أي كجا بس أما أي دور كذي قبطي هرت العدد يا با في عنا الله إن كان حولها وشجع ما تود بيسنر كيور كيسودن جمهورية يوجيس كافر ما لفوا هلا كهاد تدوات كانوا دن هلا كهاد الدولة دي إننا إن دي سحافة دي إن وحوا بعض هاي ما لهم إذا هتها كفرت دي إسكاس عطين الدولة دي لها إن نظام كلا هنا إن الدولة دي إنه وحي دن تي مثل حد قرا كوتشر تو وحي إن قسم الله قد يدي دو كوتشر تو كوه جامس أو كل الجرايس أو أي عدو قوت المنطقة أو تستعد وياي وأنا نقول الشكل وإن دي إن سيدا ونندون يجون لا يرادهم ينقول الشكل ما حلا السحافة دي سومال لأن تاكم فرد لو حبوا أمور أوجا ويدفع على قرا اللي ما ليه ده ذلك هو الدفاع ذا إلى أن يبقى هو درس هذا طبعا ما نقص هسي رمانتي والله قبعة أنت بدن لكن كل بقى دي إمكانيات كذي كل كلا أجو قايبه هان كل كلا أجو رتيد ده لما أورن كره الكل خبي ولا بده قاعد وحنسى قبعة إن كالين أي كقاعدة تي أو أي كجو قبائل مسحافة السومال لان يدو مثل إمكان تاو سوق هذا أو كلا حولها أو كلا xoolaha oo kale jabuuriyo kale waxa waa markii afraad bay xalay ahayd anu markii afraad ee aan wax ka qorno
marka waxa weeye qadiyad kasta oo taaganna kulliba de kuma wada filan runtii ma oran karo ku wada filan tahay laakiin in dadka de shacabigu ay ogaadaan xaaladda dalku marayo iyo waxyaabaha kugu hareeraysan runtii waa waajib ay isku xil saartay oo mar walba barab hal problem baa had iyo jeer jira oo haysta saxaafadda oo midalan ay oran karno warkii xagga xukuumadda laga heli lahaa bad booda inuu aad iyo aad u kooban yahay ama sidaad u heli lahayd lafteedii sourceskeen arrin kale haddaan soo qaadano tusaale ahaan matalan warbaahinta ta somaliland gudaheeda dadka cabiraya inay warbaahintu mararka qaarkood waxay leeyihiin kasoo horjeeda matalan ma aragtiha qaarkood inaad cabirto ama jaraa'idku qoraan ama warbaahinta kala baahiso arrin u ka farxisa cadowgaada inuu siday dadka qaarkood cabiraan runtii dee macsuumiin baa tiin ma odhan karno oo ma garanaysaa waxbaba ma galo ma dhacayso oo bini-aadmi shaqaynaya ayaanu nahay runtii qalad wuu inaga iman karaa saxna wuu inaga iman karaa laakiin majority kolka aad eegto waxyaabaha aynu qorro waxyaabo matalan cadowgu haba ku farxeen laakiin inaad adigu saxato dee aad u baahan tahay gudahaaga oo aan waxba kaa qusayn iyo waxyaabo dee lafjab ku ah qarankaaga iyo dalkaaga ayay baahsanaysaa runaanti kuwa aan ka hadlayna marka aan soo qaadano dee tasixitaanka ee gudaheenna ah waxa weeye waa aad iyo aad bay muhiim noogu tahay ama cadow ha ku farxo ama ha ka naxo because waxa weye inaynu isasaxno oo aynu istilmaano oo aynu hab dimuqraasi aynu kaga dhabayno oo runtii de halka aynu isticmaalnaa waa weygaa qura ee ma garanaysaa braska ama media weye marka waxa weeye laakiin dee lafjab mararka qaar way dhacdaa runtii inaynu dee isku mashquulaa way dhacdaa oo saxaafaduna dee kama marna un waxyaabaha hareeraha kaga imanaya ama shacbiga laftiisii ka imanaya kolkaa waxyaabahaasi waxay runtii dee marar qaar dadka qaar way idhaahda war weyna ilusiyan ti nationalka ahayd mararka qaar oo dee in laysku mashquulo dhaleecantii waxaas lays dhaliilo laakiin kolleyba ta muhimkii waxa weeyaan in la qaato wixii qaladaada ee la tilmaamo oo laga faa'idaysto oo la saxo ayaan qabaa inay tahay ta wimbers intaa warqaday isu timaaday ka wada hadlayso sidii ay maanta xilkaa saaran ay muqadas kaga gudan waxaan jeclaan lahaa dhigin inta kasii bato waayo mas-uuliyadda ayna saaran ayaa mid aada weyn khaasatan waqtiyada hadda aynu kujirno wuyu ognahay geeska waxa ka socda halkan maxkamada iyo waxa isku haysta baydhaba maxkamaduhu waa siyaasadday wadaa wuyu ognahay waddankeenna gudihiisa dadka joogana waynu garanaya garaadkooda haddii xagga diinta laga galiyo haddii hogaa laga galo dadka iyo fil lahaana waa inaga waanu fiilaha waxaan sida aan tusaale faysal kugu soo qaadan oo runtii magaagtay kuwa labjanka aan ka xusuusta hadda dhacdooyinkii u dambeeyey oo inaga fakaday oo runtii aan waxaana jeclayn dad badana ka cabanaya waxa laynagu amaanaa dimuqraadiyad doorashooyin badan baynu soo qabnay waa faahnaa waanay tahay runtii dadkeennana dad uqalma weyse waxu doortaa waa nafsiyada arrimaha la doonayna inaynu jilaarino wasiirtu weli wetu ala socotay inay gaadho xitaa in liyo xisbiyada waa kala aha waa mujiisida mar aada buu guganaya meelay taasi ahayn xilkan saaran inaynu ama ka gaabsano khadara horta tan iminka weji ka hadli marka aynu eegno an waxaan qabaa inay tahay cadow saxaafadeenu ay ka faraysay dee horta anuma qabayno marnaba dhacay ama jirin sababta aanay u jirinna waxa weeyaan saxaafadeenu wax ay sheegtaa waa wax xaqiiqa ah oo jira oo dhaca ayay u badan yihiin inta badan okay haddii inaga wax inaga xun yihiin oo masalan ama aynu dowladnimadeenna iyo dee madaxdeennu ay dembi iyagu ay masalan sameeya ama dowladdeenu dembi gasho ama ay khalad gasho ama gef ka dhaco oo ay saxaafadeenu sheegto horta ma hadda cadow baa laga farxiyey yaa la odhan cadow baa laga farxiyey cadowga waxaa farxin u noqonaysaa dee markaan isaga u shaqeeyen isaga u adeegan isaga wixiisa baahiyo maqabaan waxaan qabaa saraaxadda dimuqraadiyadda madax banaanidu inay tahay warka iyo xogta jirta oo ummadda sideeda loo gaarsiiyo tanan mas-uul baa sheegay commission ka tirsanaa waxaanu ina ku samayna maaha horta anigu mid baan aaminsan qalad laani ma jirto media dawa khaldama waa dhici kartaa inu khaldamo waa dad bil aadan baa horta gacanta ku haya waa khaldami karaa media an khaldamina dee mama jiro qof aan khaldamina ma jiro ilaa inta rasuulka alayhi salatu wasalam ayaa la canaananaya iyo ayada lagu canaananaya horta qalad waa dhaca mar kasta laakiin qaladka baaxadiisa haddii la sheego isagii baa difaac u baahan in la qeexo waxaan lafjab la odhan karo horta qeexidda u baahantay
hadii si loo arkay inay tahay wax danti qaranka gurinayay ama aan ku haboonayn oo isagu imika guddidu ka tirsanaa same same daaweynayo, haddii dee wax saxa ahayd oo sir ahayd oo qarsoonaa, xaq buu yeelan karaa damiirkiisa hadduu inta hore siin waayay inuu sheego. Damiirkiisa mar labaad waa siin karaa inuu wixii u qarinayay war intaasaa dembi ku jirto gal tahay imika wixii sheeg. Laakiin hadday ka ahayd wax ku xumeen ee dadweynaha horta laga doonaya, laakiin saxaafadda mas-uuliyadeed waxa weeye inay qofka qualitigiisi dadku bandhigto. Waatee qodobo kala jira iyaguna aan tiraahna markaa aan usii daadayno. Tusaale ahaan warbaahinta matalasana kama sheegayna ama ka koobanay warbaahin dawliya iyo warbaahin madax bannaan. Markaa qodobka la soo qaato ama la cabiro wax ka mid a matalan midowga ama qaabka ay isugu duuban yihiin warbaahintaasi ha noqoto qaabka ay wax u dhigayaan oo matalan haddii qolinka jaraa-idka oo kale mustafa aan soo qaado faysal matalan dadka mararka qaarka waxa leeyahay wax lagu iibiyo oo jarada madaxeedii ku qoran oo aan ama idaacaddii lahayn ama tifiga ay kaga duwan tahay baa jaradeedana la doonaya in lagu iibiyo. Bal qodobka faysal baan ku horeysiin lahaa ma jiraan faysal sidoo kale matalan waxay iibkeedu iyo waxay ku xidhan tahay horta dadka macaamiisha ay leedahay uu leeyahay wargeysku ama telefishinku ama idaacaddu cuddii magaranaysa hawsha la wado waxaanay ku xidhan tahay dee macluumaadka uu marba xambaarsan yahay oo kolleyba dee technicality farsamo ahaan waa lagu kala horeyn karaa oo qofku inuu war gaara doonto inuu magaranaysa wax uu ku iibiyo joobaalkii dee lagu iibsado waa inuu sameeyo maaha waxaasi dee inuu been noqdo ama waxuu cid ku caayayo noqdo ama dee cid uu ku gafayo maaha, laakiin waxa weye waa inuu noqdo waxaasi wax xaqaa'iqa oo jira oo runtii dee uu ka baagan degay oo dee laga fiirsaday inuu noqdo unbaa muhiima oo aan magaranaysa waxba ka soo noqon. war horta sideedaba dee waxaa jiray oo xaqiqadu ay tahay wargeysyada iyo idaacadda iyo telefishinka midba wuxuu ku tartamaya audiencekiisa iyo leaderskiisa oo mara dee intay free market oo soo ay jiraan freedom of speech oo loo tartamaya warka iyo waxba qof la isugu yahay laakiin iyo oo dee uu sulxi soo bandhigayo faysal tabar kuraasana waa run jiro dee inuu seems ula gasho oo soo baadho oo aan kuwa kale yelin dee waa la jeclaanaya wargeysyada, laakiin meeshaa waxaa jirayana in for example sensational titles wixii gudaha ku yiilay iyo waxaa kusoo qoolay aanay isku miisaan lahayn aad wargeysyada kadoo waa karta warankayso dun erayadae maaratay kusoo jiiday marka hore oo kurifaraya intaad akhrido dad marka gudaha uga soo arkayso in title ka fudud sii karin ah taas way jirtaa oo ah tusaale soomaalimo, laakiin tartanku waa jira way taa faysal dafciyo maxaa sababa faysal runtii dee waxa weeye qof walba dee siduu u qoro iyo siday cig walba dee habkeedu ayay runtii ku xidhato dee kama wada jawaabi karo jabad weliba habay maganaysa ay u macaamisha, laakiin kolleyba in ay isyeelan waayaan titleka iyo tagaska waxa ku qoran guduhu runtii dee waa wax oo maaha un dee iibka oo keliya inuu eega waxa weeye inuu raidka meelaha qaar dunida kolka aad eegto sharcimo jiro, meelaha qaarna sharcimu jiraa xeer saxaafadeed bas lagu jira. Waxaa xukuma waxa weeye waa dadkii iibsanayay ama qaadanayay baa xukuma, oo haddii aad maanta been ku aragto ama aad wax qaldano dee aan hagaagsan inaad ku aragto beritoole dee waxa laga yaba maalinta ha ku iibsantay in beritoole ay dee kugu soo noqoto oo dee ay dhibaata waxyeelada ay kuu geysato. Dhabaantii waa dhici karaa, waan arkaa sometimes jaraa-idka isku yara dhadhow, laakiin ciwaanku ka very sensational maaragtay title aad maaragtay xasaasiyadiisu kulushahay laga soo xulay laga yaabay dee qofka markaa warka qoray iyo qofkii ciwaanka xulayna inay reporterka editorka inay kaleyn wariyihii iyo ninka tafitira ahaa deedna markii warka guud uu tafitira ahaa inuu ciwaan noocaasa ugu talagalo dhabaantii dee midaabku sheego kulli horta waxa lagu tartamaya waa iibka laga yaabay qoladan dowladdu maalgelisa ayagu uma baahna inay iibiyaan jaraa-idka, laakiin jaraa-idka madax banaan oo kale ama telefishin madax banaan ama horta aan caqada rabaan ku noqon doonaa isaga in ay tahay inay dee ku iibsadaan way samayn, laakiin waa anigii horena kuu sheegay dee maxkamadda ugu weyn aynu leenahay waa dadweynaha. Hadda Daily Nation oo kale waa ilaa dhowr milyan oo qof baa akhriya, jamhuuriya dhowr milyan oo qof ma akhriyi karaan, dee kun qof bada inaan akhriyin hadee kubata kun iyo shan boqol ayaa laga yaaba jiraydan ugu afka dheer leh inay akhriyaan. Waxaa la arkaa
in one time uu dhulka jireedeed hadday laba jeer ama one time bay sheegto inay dhulka gasho oo iibkeeda laga dareemo dabeedna iyadu uga carartay lafaheeda inaanay dadka horkeenin waxaan u qalmin waad arkaysaa marka la cabirayo ra'yiyada noocaas oo kale artage la sameeyo qof jireed tuuraya la soo sawiraya waa distortion baa ku dhacay warkii uu filayay ciwaankii iyo waxaysa noqon waayey way dhacdaa meel kasta ka dhacda sayid adigu idaacaddaada waa madax bannaantay waa radio madax bannaan ma gudbisaa warar matalan marka hore reerka ku sheegta ama gudbiso ka duwanaado oo bocda warka ama halka gundigiisu ma faysal khadra waxa weeye idaacaddu dabartu ka duwantay wargeyskiiyo iyadu waxa aad sheegaysa ama aa wax la iiginayo amba aadee tartan ku gelaysid lakiin dhegeystayaashii baa doonaysa marar badan inaad kasbatid oo wax raalli geliya u sheegtid taasina waxay kugu kalifaysaa markaa inaad dee wixii aada sheegtay oo sidiisii dee inay dadka kaa helaan haddii kale dee waxay noqonaysaa inaad been umadda u sheegaysa waanu markaan sheego dee hebel guddoomiyaha meel heblaayo amba wasiir hebel oo sheegay masalan inuu dee iska casiliyay xilka markaan ku sheegay headlineka haddii la iga waayo dee hadalkii wasiirka oo leh waan iska casilayaa waan ka tegayaa meeshii oo shaqadii dee waxa way noqonaysaa inaa laga geesiliyay marka marka dee idaacaddu badanaa way ka xasaasisan tahay dee wargeysyadoo kale oo hadalkiina wax la iibinaya maaha marka waxaan filayaa de kulli anaga waxaan ku dadaalnaa inaanu sidiisa wax u nidhaahno faysal adaan ku goreysay waxaa jira ahankaa heshiina marka dhowna soo qaaday media ama warbaahinta dowladdu gacanta ku hayso ama ay matalan leedahay iyo ha maal geliso iyo tan kale yani maal geli amaan lakiin waxaan ku weydiinaa barnaamijyo awareness oo dadka ku hagaya wadadii ay ku shaqaysan lahaayeen ha dhinaca dhaqaalaha waxaan wejiyowan sii deynaa waxaanu sii deynaa barnaamijyo fara badan wacyigelina waxaanu sii deynaa qaar haddii midanka leeyahay wataniyadii iyo qaranimadii iyo dantii caamka ee ka hadlaya waxyaabahaas oo dhamina iyo barnaamijyada faraha badan idaacaddeeda ay sii deyso waxaan qabaa inay yihiin kuwa ay idaacadeeda ku kasbatay taageero fara badan iyo sumcad fara badan tusaalen waxaa kugu filan shirkii berigi dhuwad ka dhacay maraykanka sabri waxaan ahayn hay-adda saxaafadeed ee shahaado lagu siiyey warbaahinta somaliland ka mida haddii aanaan samaynaynin taas marka dhinac walba laga eego waxaan filayaa maanaan kasbanaa taas marka waana sii deynaa ujeeda waataway aan soo qaadana marka qodobka matalan ma kalifi kara ama qodobka matalan gacanta ay xukuumaddu qaarkood ku haysay maal gelinayso miidiyihii kalena aan gacanta dowladda ku tiirsanayn dhaqaal ahaan kale tusaalan ma keeni karaa kaasi kala duwanaansho ah in labada miidiye matalan waa mid ay gacanta dowladdu maalgelin ku leedahay iyo midaanay ku lahayn inay isla degaan ama is waxyeeleeyaan iyaga oo wada muwaadiniin wada gudihii dalka ku wada shaqaynaya ashaana faysal ku horeysiyo bismillahi raxmaan raxiim runtii dee horta waa labay u qaybsamayaan sa aad sheegtay media brifada iyo media governmentku uu maamulo oo dee maalgelintana ka hela runtii dee dhinaca dowladda way dhacdaa oo marar hore oo badan way dhacday runtii inay dee ama iyagu isu jawaabaan ama ay had iyo jeer ma garanaysaa la isu sameeyey aada moodo in bilowgii hore matalan ka soo qaad berigii maandeeq la bilaabay jamhuuriya markaa soo bixi jirto jaraa'id kale may jirin madbacad dhan bay dowladda ku kalbitay inay madbacad soo iibsato oo ay jariida soo saarto bilowgay ay ku soo saarto si ay wax u jawaabo oo ujeedadu markaa ahayd in loo jawaabo oo magaras hadda wax kaa waabiya inuu jiro marka laakiin dee intii dambe kolkii dee saxaafaddii way koraysaa saxufigii wuu korayaa dhinacan hadday tahay iyo dhinacan hadday tahayba ama dee is-abaarkii tooska ahaa ee magaranaysa mar walba dee saxaafaddu ay yooyootami jirtay iyo waxoo dhami maanta waxaa oo dee saxaafaddii ay isku soo tan kale ee horta inay weydiiso waa la laba iskaabi kara
وحاطين شيء يعني لو صار في سوق هذه ما ما إسكابان ذكي بس شو كذي لو شيء يعني تروح السوق هذه الله يحمي الحد حاجة ما في قال وهم عن ده قاعد تاك أمس لكن قرر الناس خسر إيش ويحاول دولي دول الوقت صار يعني وحيد دول تقول تقول لكن حافظ حرش ويسمي تصورها وحكوا لي طبعا مثلا مثلا قام قضايا سوق هذه دول كستا وده كذا بس أنا أبغى أمس وحوي روحي يدو مركا يحترق مدو وقافي سميري كتير تتحبه ولدي يعني يقول فيلم سبيجة وحيد دو يغانا ميرو وحشي قاد دو وصمي سنتك مركا ما بيس كابي مدو وقوان ويسكو قريبا ليانا مرة واي اهن سي انا ما قبينا اسكابي صورت ما قبو صورت وحوي صحافات مركا اي حورتا هاي اي مدح بلانتا هاي اي دعلا كستا اي وركستو جيلا اي هنكستو جيلا حقيقة السلتين انت من يسو سبب أي حكومة أصلا يسطو ورباهين كلا أي ينمال قلين يسو عشورتي أمدا كان حيثيها في بدك وضلها أي كما مشروع سيئة دمتين وقرب فوشته أنا حقا بينا خلطة هاي وحقا با مرهب دي وضاكو ديمقراط دي هاي وقالو كريتال الساني مرهب دي إسعافة دي اللي مدح بنانتا هاي دي وحقا بينا وإنا الأحيد إن هدي حتى أي تريسو ميد دي ميدو لادا إن تنك لنا دولد iyadana waxay kula haydeen ay dhiri geliso oo kaalmayso oo mid tan asay lagu bitaalo radio baad lahayd radio argeysa jiraa oo mid furatay mid waxa yeelay radio argeysa radio argeysa hawiyaa hawiyaa wuxuu yeelay in waxa la iga faafinayay propaganda fara badan oo kulideeda cadeeda wax laga faafinayay dadkii baa la misleed gareeyay wax laga faafinayay barnaamijyo aan u dana haydeen استقبلات احمد يسير فيها الديس هي الرياضه الحريه وحتى الظروف الشرعيه صارت وهي وتريد ما تحب الان ولد مو قرات لا فور يقول لك استاذ ويتشز وتاسوا على الفيلم اركيس كما كسر يسطي وطلع بالا من كيو هيك سي سري دولت ودي ورا كل شيء وما تحدك سوى بحري الفرن لكن حري اركيس بلا جكار وسمي بريا وغير اللي مشى من طلبات وهي اشتغل بها حتى ما خلق حتى هيشتري الدول كله يتبدل يبغى ما يشتري. إن متى نجده معها إن توس هريات بيجو هريات مرك أوليه إذا عاد حارانا أشر إذا را الشقالي حتى إن ورياشي كهبل هريات هريات مرك وركت السنة شري هريات أرجيس لقوا هريات الشقالي اللي جيري ده ورا لقوا قاد هريات هريات. وين؟ أنا هذا نسوقه. أنا أعرف أن هذا المشروع هو kaso qadalku ugu weyn ee ugu dumarad sare waa ama de waxaan iska lahayn sheegtaa ma aan waa mareekanka mareekanka waa ka wuxuu ku sheegay fiye dawladda ah wali baa wuxuu gaaray heeraan dareen iyo argeys ba gaaray for example ee dadada oo digitally reflects the view of the government for example faaladan waxay ka turjumaysaa waraanta faalada diyaariyo madaxweynuhu soo qoray ayayna faaladan waxay ka aragtida ama nadarada ama aragtida dawladdu ay qabtay intee faal sheegay ama ilaa faalada ma faaladii dawladdu ay maamulku qabay ay ku sheegay ee daran ma imid jiray barayna hadii ay runo qono dimuqraadiyado doj feela simanka qadaro doj feela hadii ma imid dawladdu jirno kaas kale ee hadii dib u dib u arkay sidii iyo qaar la mid ah wad ingiriis kaas kale hadda dal kastaa kumniisa ama dumuqraadi ahaado ama carab iyo boortooye iyo ay saldanada hoos u gasho adu dawladdu way samaysan kartaa laakiin maxaa muhiim ah ninkan hadda adduunyada ugu media ugu badan iska leh australianka london buu yimi dabeedna jiraakii london mid ka mid ah buu iibsaday dabeedna editorialkii ugu hore editorial borgis markii ugu horeysa la kulmay ayuu nagu yeeriyey sida ay tahay in jireediisan u shaqeyso lagu waxaan doonayaa jireedaydani intaasoo jirood baan la yaqaan roob afar jirood baan la yaqaan laakiin tiinay inay u shaqeyso sidaa sida saddexda kalena waxa u shaqeynaysa inay marka jaamacad soo baxay oo theory-gii media haysta ee ahaa in transparency kale ilaaliyo fairness kale ilaaliyo ee ku roo dhigayso anigu de waxaan maan soo dhigan hadii ay inay saxnay kuma lihid dana guri hor ma sanu kuma iman Australia inaan adiga jireed ku sameeyo hada jireed kasta edun baska tuwaayo
ayaan u arkaa inay tahay in private sectorska ama hay-adaha madax banaan la dhiirigeliyo. Dadweyne saarantay dowladay saarantay iyadoo waliba mas-uuliyadda lagu saray, waayo waa inay u aragtaa iyadoo in jaraa'idkan madax banaani maaha intay ka sheegayaan inay ka cadhootay, inay u arkaa inay ka weyn iyaga laftigeedii. Waxa keliya la doonayaa waxa weeye waxaan aaminsanahay inay tahay in haddii uu dhutiyo xaq lagu leeyahay dowladda inay gacan siiso, laakiin gacanta iyada laftigeeda ilaa xad intay noqon doontaa madaxa wadanka jamhuuriya ay ku tiirsanaan doonto weligeed dowladda. Oo markaa maamulka jira haddii jaraa'id ku wada tiirsadaan waxaa laga yaabaa in markaa dee iswada maaragtay meel loo wada jeesto, laakiin mar kasta ay dhibaato timaado xaq way u leedahay jamhuuriya t v-ga soomaaliland mid kasta xaq u leeyahay in la kaabo, xitaa reer yooryaal anigu waan aaminsanahay inay xaq u leeyihin. Faisal, waan ku soo noqono bal qaybtan, waxaan jeclahay in aan ku wareejiyo si inaan siiyo markaa qaybtan maxamed weydiiyada raali maga ku soo noqonata. su-aashiis waxa weeye radio horyaal ama kulmiya ha lahaado ambaa ucid ha lahaado ambaa nin muwaadani ha lahaado waa idaacad madax bannaan oo somalilan ka jirta oo reer somalilan una taagan qaraanimada somalilan difaaceeda iyo adkeynteeda iyo dee sidaa saxaafadda kale madax bannaanima doorkii ay qaadanayaan mid lamid inay qaadato. Ma aha idaacad cid gaara u adeegta, ma aha idaacad nin darihiisa keliya ka sheekaysa, ma aha idaacad dalka maisliilgaraysa ama dee jahawariirisa oo been uga sheekaysa iyo waxaa jira si reer hargeysa ay sameeyaan. lahaantii kolka aan qodobkii hore in yar ee labeeri kaga noqdo masalan ee ahaa madax banaanida iyo kuwa dowliga ah, runtii dee sharci ma hayno, dowladdu ma samayn karto iyo way samayn kartaa toona midnaba, laakiin masalan dalkeenu dee marxalado badan buu soo maray, nidaam dictatora muddo badan soo haystay, habka uu ku shaqeeya had iyo jeer magaraysa ama saxaafa waqtigii soomaaliya la ahaa saxaafad madax banaani ma jirin. Wixii dowladdu markaa u yeeriso ama qoran bay saxufiyiinta badankooda runtii xataa shir haddii laga soo qaybgeliyo form baad meeysa inuu yahay oo intersa yaa kasoo qayb galiyo in laisweydiiyo ereyada saxaafadeenu ama wixii kuwa dowligihii laftoodu de inay nooga ekaadaan habkii siyaadaro kale runtii ma aha, mana aha runtii. Masalan kasoo qaad BBC-do kale kolka aynu kasoo qaado BBC-du waa dowladda kabta oo maganaysa qarashkeeda inta badan bixisa. Dagaalmooyihii labaad ee adduunka ayaa ra-iisul wasaarihii markaa Ingiriiska ayaa wuxuu arkay brobagandaha jarmalku markaa uu soo sameynayo oo ninkii magaranaysa goblas la oran jiray magaranaysa ugu brobagandada adduunka badnaa waan soo koobaya, wuxuu arkay haddii uu sheego uun guul baan gaadhno waxaas annaga lama yeelayba aanu ku darin oo intaasaanu dulay kumanaanbaan micnihi inaan la rumaysanayni. Marka wuxuu b b cdii dhexdhexaadnimada nimanka ay tahay si ay dhexdhexaad u ahaato wuxuu yihi war wixii layna yeelo ee dhibaatayn la gaadhana ha la sheego, wixii aynu geysanana ha la sheego. Marka waa ka dhexdhexaad waxaa xukuma masalan boor baa xukuma eeg bulasiga halka iskaga ximayso masalan wasaaradda warfaafinta kale imika jirta wasiirkii iyo hawshii
influence badan bay idaacaddii iyo waxay odhan ay ku yeelanayaan ma odhan karno ma odhan karno way ka wada madax banaan yihiin xaqiiqada markay ku wada hadlayno runtii wax badan oo dee iminka ay kasoo ay isasoo isbeddel badan oo dee marbax marxaladu taagnaa way jirtay ama tv-ga ha noqoto dee iminka wararka marar golayaasha laftooda ka caban jiray oo mase loola jiray golaheblaaga golihii baarlamaanka lama soo daayay kana waa la soo daayay laakiin aakhirkii waxaad moodaa inay si fiican ay isugu soo dubadhacayso hababkay ku hababka ay laakiin ku aslaaxaysa ee feer ayuu noqon karaa waxa weeye board inuu samaysnaado board masalan south africa oo kale board baa samaysan tu dowladdu leedahay bbcdu board bay leedahay madax banaan oo madaxweynuhu magacaabo oo dad ma garanaysa dee experience oo magala shaqada ka fadhiisa waa jirtay saxaafadu taariikhdii hore inay ahayd dictatorship aniga mar la goraysta xitaa oran jiray audience igu yaraaya oo nanqul ah dadka aan ku shaqeyn laba nanqul ahaa barnaamijyada aad ka fogaana maanta barnaamijyada aad u bani daacadda reer yoolkiisa iyo wargeyska maanta uma adeegaan qof qura ama laba ama saddex waxay u adeegaan bulshada oo nooc walba laakiin anagu dulqaad baan ku leenahay maliisha wargeysada idla toolanasayaasha iyo dulqaad samasheekaya qaybta gaduwine ayay utagaynaa markan halo